salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale madaxweyne cabdikariim guuleed maqli maayo miya mikrofon caadi kan هلو dhammaan salaadiinta iyo madax dhaqameedyada kale madaxweyne guuleed cabdikariim xuseen guuleed madaxweyne caalin iyo madaxweyne cabdilaahi tiicay maxamed cabdilaahi tiicay generaalada madaxda kale gobolka iyo gobollada laga yimi madaxda hobyo qurbajoogta iyo haweenka iyo dhallinyaradaba dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta sare assalaamu calaykum salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxweyne guuleed iyo shirkan ka socda magaalada waxaa weeye taariikh waxaan idinka mahad celinayaa intiina igu soo casuntay munaasabadan qiimaha weyn leh taariikhiga ee ilaahay isugu keenkeenay intiinay garanaysa waxaan ahay foosiya yuusuf xaaji aadan intiina aanay garanayn reer hobyaan ahay waxaan halkan wakiil uga ahay ama aan masalayaa allah u naxariistay genaraal abubakar maxamuud liibaan ama genaraal afdooje sida loo yaqaano iyo caruurtayada yuusuf raage iyo amal waxaan ku faraxsana oon ku faanayaa inaan ahay ka mid ahay beeshan waxaan idinku hambalyaynayaa midnimada iyo wadatashiga ammaanta goosateen inaad ka wada tashataan inaad idinkoo deegaamo kala duwan ka socda oo aad mustaqbalkii ka tashataan adduunkii hore u socday waa la kala maanta tartan baa lagu jiraa afrika tartan ku jirta gobolladii baa tartan ku jira fadhigan maanta halkan ka muuqda iyo fadhiyadii wiigagan iyo bilahana ku jirteen waxaa weeye jawaabtaas waxaa weeye madashan waxaan ilaahay ka baryayaa in guul laga gaadho galmudug iyo gobollada inta u dhowdhow waa kuwa ugu qanisan soomaaliya qaniimad aan dalalku lahayn bay leedahay hadday noqoto kalluunka iyo xoolaha nool oo ugu badan tahay iyo weliba macaadiinta ku jirta xeebaha dalal kale waa la cawriyaa dalalka aan xeebaha lahayn waa cawriyaan dalalka xeebaha leh haddii qasdiga shirkan oo aan nabadayn iyo midnimo sida magacu ka muuqdo haddii la gaadho oo laga gudbo hebishadii iyo wax magaranaysaa la kala tirsanayo guul baa xigta iyo horumar iyo magaranaysaa in magaranaysaa la gaadho maqaam sare sidaynu la soconno waxaynu leenahay xeebta afrika ugu dheer weliba qaybtani waa qaybta ugu qanisan batrool hadday noqoto iyo kalluun hadday noqotoba maanta afrika waxay ugu jirtaa tartan dalalkii afrika waxay ku dhaqaaqeen dekada samaysasho iyo dariiqyo samaysasho iyo maxay ahayd tareenno waxaana ugu nasiib badan kuwa xeebaha leh oo kuwa caloosha ku jira wax ka iibinaya oo ka gadaya inaguna inaga ugu xeeb dheer dalal aan bad lahayn baa waxay samaysteen suuqa xorta ama waxa free zone la yidhaahdo oo waxay kuwa badaha le ka qaataan intay dejistaan ka sii iibiyaan marka inagu dhan walba ilaahay wuxuu inagu manaystay waxaan aanay dalalka qaar lahayn waxaa ka mid ah hawadeenna badda hindiya iyo badda cas ee isku xidhan waa meelaha korontada laga sameeyo hawada ugu xooga badan ee ugu fiican waa wax la soo qoray xoolaha Soomaaliyeed bangiga adduunka sheegay waa dalka adduunka ugu xoolo badan marka dadka loo tiriyo
waxa la odorosayaa oo analysis lagu sameeyay 2035 Afrika inay noqonayso 2 bilyan oo qof 2 bilyan ee qof China waa ka badanaynaa Afrika waa ka badanaysaa Hindiyana way ka badanaysaa iyada marka isugu filan inay wax kala iibsato laakiin iibsigaasi mar walba xeeb u baahay xeebeen hadayna ka faa'iideysanin dad kale ka faa'iideysanaya marka waxa weeye waxaynu u baahannahay sida la qoray Afrika waxay leedahay 22 dekedood Afrika oo dhami Soomaaliyana kaligeed wax dumay oo aasmay iyo wax jiraba waxay leedahay 17 ilaa 19 dekedood baa laga tiriyay wax kala hadayna samaysanin dekedaha kaliya waxaynu noqonaynaa marka insha Allah dekeda hubyanada horena dagaal badan waa looga soo galay haddana waxaan rajaynayaa inay dhisanto waxaan rajaynayaa in waxaynu u baahannahay dekeda kaliya maaha ee waxa weeye waxa kale oo la soo baxaya baa la leeyahay 5 sano gudahood batroolkan halkan baa u badan dad marka la eego waliba bariga la eegin batroolkaasi wuxuu u baahan yahay dadkii ka shaqayn lahaa in hadda wax loo sii baro marka waalidiinta iyo ardayda iyo dhalinyarada waxaan kula talinayaa engineeringka batroolka in la galo la barto oo hore loo samaysto haddii jaamacad halkan laga samayn karo in la sameeyo haddii kale in ardayda la diraayo aanay siyaasad iyo waxa ku warwareegin engineeringka iyo dhismayaasha iyo waxa la barto waxaan qodobka ugu dambeeya waxay soo gaadhay guddiyaha samaynaysaan caalamkina waa lala xidhiidhi doono oo hadda dhegtaa wada taagan maxaa ka soo bixi halkan gabdhaha shaqo badan bay qabteen guddiyada samayseen hatta waa garan karaynaa dhaqankii laakiin in hatta ilaa 5 gabdhood oo maaragtay idin la shaqeeyo inaa ku dartaan ama ceremony la qabtaa shirka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guul iyo sharaf iyo magac ka keeno iyo isafgarad aad iyo aad mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa munaasabadan madaxweynaha iska leh madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo saaxiib aniga gaara walaala nahay taariikh iyo magac kule regionkan madaxweyne ka soo noqday aad soo dhaweey sacabku ma fiicnaa